بسم الله وحان شرحنا مادة كيمستري اكزام كار لابد كون سيارة طبنكا الوزارة حبر الشهد سوياش كوبات كيمستري وحالات هاي covalent bound is a force of attraction between atoms سوياش كوبات كيمستري ودورشة وحان لغشة كانيا بحلي هذا covalent bound covalent bound وحا قرن سوياش electron transfer B waxa qoran proton transfer C waxa qoran electron share D waxa qoran proton share inta xarf ka saxan then covalent bond marba da aragtaan waxa saxa wax liyaado xarfka B ee liyaado electron sharing wariyash waxa ismeenaya electronadu ina sameeyaan wadaag share ina sameeyaan marka waxa doortaa xarf kale yiraado ee ku qoran tahay electron sharing waa xarfka C afan waa xarfka C su'aasha labaad waxa leedahay amylase is a member of what biochemical molecular group amylase yuu ka mid yahay ee su'aasha labaad waxa leedahay amylase waxa ogaataa wax kasta oo u dambeeya ASE u dambeeya waxaana tilmaamayaan inuu yahay waxaas enzyme inuu yahay enzyme saadaabtay in ku hadar doonta xarafka ku qoran tahay enzymes oo ah xarafka D ee ugu dambeeya su'aasha labaad waxa dooranaysa xarafka D oo ku qoran tahay enzyme madama saafkiskan uu ino sheegayo waxa inuu yahay enzyme su'aasha saddexaad examka the molecular formula of benzene benzene formula is waa sidan a b c d mid dooro en benzene markii laga shakeynayo formula si loo soo saaro jawaabta saxda horta waa su'aasha ugu dambeeya xarfka ugu dambeeya ah c sub 6 h sub 6 waa lix carbon iyo lix hydrogen waa jawaabta saxda ah waxaana ku timid qaacidada C sub N H2N minus 6 waa general formula uu ku shaqeeyo benzene oo qaacidana uu saaro waxa la yidhaahdaa C inta waxa loo qaadanayaa lambar 6 ila carbonada base ka ee benzene uu ku sameysan waa 6 carbon ween hydrogen soo qaado xagga laba ku bedel ee 6 inta ku dhishay dabeytan laga jaray laba ee 6 C sub 6 H 6 ee 6 laba ku dhif waa 12 12 6 ka jar waa 6 marka formulaha guud ee leeyahay benzene waa C sub 6 H sub 6 waana xarfka ugu dambeeya waa D marka su'aasha maxuu ahaa saddexaad ee afraad waxa doornaysa su'aasha saddexaad waxa doornaysa xarfka la yiraahdo D su'aasha saddexaad waxa doornaysa xarfka la yiraahdo D oo ah C sub 6 H sub 6 su'aasha afraad ee ugu gudubno su'aasha afraad waxa leedahay which of the following hydrocarbons is unsaturated keeba ah unsaturated su'aasha afraad unsaturated inuu sheegayahay inaanu helin waxa lagu garta waxa uu leeyahay saafkiskooda waxa lagu garta waxa la yiraahdo ene ama waxa la yiraahdo yne labadan saafkis waxay u dambeeyaan oo dhan waxa la yiraahdo waxa unsaturated idan ku xaka fiirina maasho waxa la yiraahdo waxa qoran a butane hexin methane pentane waxaan fiirinaynaa saafkiska lagu daray ama macnaha uu leeyahay sheyga meesha ku qoran marka waxaan dooranaynaa xarfka la yiraahdo b marka su'aasha labaad waxaan dooranaynaa su'aasha afraad waxaan dooranaynaa xarfka la yiraahdo b oo ay ku qoran tahay hexin hexin ayaa wuxuu yahay unsaturated maadaama kan saafkiska uu jiraa uu yahay ene su'aasha shanaad markaan fiirino removal of water molecule hadii compound meel yaalla ama molecule biyo laga saaro remove waa ka saarid in shay biyo laga saaro hal molecule oo biyo ah
hal mil kilo biya sheega markii laga saaro maxaa loo yiraahdaa A waxa way dehydration B waxa way dehydrogenation C waxa lana dehydrohalogenation D waxa lana dehydrodecloration su'aasha saxda ama jawaabta saxda aan iraade waa xarfka liyaado A oo ah dehydration sheega markaa dib laga saaro su'aasha shanaad hadii sheega biya laga saaro waxa la yiraahdaa dehydration di waa ka saarid ma kuwa negative waa hydration waa shay markii biyo lagu daro dehydration waa shay markii biyo laga saaro marka dhidan waxay u taagan tahay remove oo kala waa shay markii biyo laga saaro waxa la yiraahdaa dehydration hadii shay biyo lagu daro waxa la yiraahdaa hydration ama hydrolysis su'aasha lixaad which of the following acid is an organic compound waxaan soo socdaa keeba ah organic keeba ah kuwan waa inorganic kuwan waa organic marka waxa laga rabaa midka organic ah oo kaliya ayaa laga rabaa jawaabta saxda marka aad doorneyno waxa waa xarfka liyaado B su'aasha lixaad waxaad doorneysaa xarfka liyaado B oo ay ku qoran tahay propanoic acid propanoic acid taas ayaa ah compound-kan ayaa wuxuu yahay organic compound organic compound inta kale marka waxa noqonayaan inorganic compound adiga marka lagaama rabo inorganic lagaama rabo kan organic ah bis ayaa laga rabaa xarfkaas ayaan doornaysaa su'aasha toddobaad waxa leedahay in the reaction waxa ma kan si reaction ayaa la siiyay marka waxa la rabaa reactionkaas inaa kala sheegtaan curiyaha waxa uu ku dhacayo calcium waxa ku dhacayo magnesium waxa ku dhacayo mid saxda inaa dooranaya qasaba laakiin tuma kale su'aasha aan ka anfiirno su'aasha toddobaad waxa qoran calcium lagu daray calorine waxa soo baxaya calcium chloride chat caadi oo su'aasha caadiga ah reactionka calcium ma la yaqaanaa waa plus 2 group hadda maxay raadi maadaama free element tahay waxa loo qaadanayaa 0 calorine waxa loo qaadanayaa 0 free elementiga kana calcium waxa aha garab group 2 oo kama la soo xadaa arta waxa loo qaadan jiray plus 2 calorine markii laga soo shaqeeyo waxa soo baxaya minus 1 waayo kama ku dhama waxa laga raadi 0 1 times 2 waa plus 2 2 times minus 1 waa minus 2 labada markii laga tarayo waa 0 okay waxaan isweydiinaynaa marka calcium maxaa ku dhacay calorina maxay sameysay waxaan ka tirin marka haddii sheegay jaardigiisa uu siyaado increase in charge jaardigi marka calcium waxa waa 0 haddana wuxuu tagay 2 maadaama jaardigu uu siyaaday waxaa ku dhacay leenahay oxidation waxaa ku dhacay leenahay calcium maxaa sameysay leenahay oxidation oxidation macnaheedu waa loss calorine marka jaardigu wuxuu waa 0 haddana waxa ka tamay 0 laga tagay waxa la tagay minus 1 jaardigi maadaama uu yaraaday waxaa dhacalanaya reduction waxaa dhacalanaya reduction reduction macnaheedu waa gain sheegayna waa electron soo qaato marka calcium waxa bixisay electron calorine waxa sameysay reduction oo gain waxa kala xusuusnaataa marka oxidation kaliyaado ayaa dhacay ereygan waxa jira erey kale lamida waxa lamida erey la yiraahdo oxidized na waa lamid oo ereygan erey kama duwana waxa kala lamida reducing agent reducing agent inta erey waa isku mid marka intan maadaama calcium ay sameysay oxidation laba saddexdan erey mid kasta hadii oo kamid hadii calcium lagu sheego waa sax hadii saddexdan magac waxaan ahayn calcium lagu sifeeyo waa qalad marka markaan doorneyno waxaan fiirinaa calcium intan mid kamid lagu sheegay hadii la yiraahdo calcium waxa ku dhacay oxidation waa sax hadii la yiraahdo calcium waxa ku dhacay oxidized waa sax hadii la yiraahdo calcium waxa ku dhacay reducing agent iyana waa sax saddexdan waxaan ahayn calcium ma sameyn karto waayo oxidation inta erey waa isku mid waxaa soo haray wax la yiraahdo calorine iyana waxaa leenahay qaybtan markaas ka xirno reduction ay sameysay reduction calorine waxa sameysay leenahay reduction waxaa lamid ah reduced waxaa kale la siimid ah oxidizing agent calorine intaana saddexda magac mid kamid hadii lagu sifeeyo iyana waxa leenahay waa sax iyo marka aniga saa u kala ogo intaan erey inay isku mid yihiin intaan isku mid yihiin aa kala ogo ayaa waxa leenahay ee waxa la marka calcium is waxa la oxidizing agent calcium oxidizing agent ma waa xarfka ee marka waa qalad su'aasha waxa la yiri calorine is oxidizing agent calorine waxa la yiri oxidizing agent waa sax si waxa la yiri calcium is reduced calcium reduced kuma jirto waa qalad
بي وحالة كالورين إسوكسيدازد كالورين إسوكسيدازد هو قلب يعني ما كان حرف صح ده ماشي عن دورنين وحوه هاي حرف كالورين بي أوه. كالشام إنه تهي كالورين إنه تهي أكسيدازين أجنت كالورين محايدة مكا أكسيدازين أجنت وانا حرف كالبي كجاوت صح ده عن دورنين وشاش كالبار وحال دورنين حرف كالورين بي أوه. كالورين إسوكسيدازين أجنت لكن هناك شاشة كشاك أيضا لابد أن يرمك كالسينا كدب كالفان أكسيداشن إي أكسيدازين إي ريديوزين أجنت إي نسكمدهين reduction iyo reduced iyo oxidizing agent in iskumid marka kala weeyno aynu fahmi karnaa marka in mid ka ah oxidizing agent iyo mid ka ah reducing agent marka waxaan ku soo koobaynaa marka su'aasha todobaad in waxa doornaysa xarfka la yiraahdo b ee ku qoran tahay chlorine is oxidizing agent chlorine is oxidizing agent in su'aasha sidayaad hadeen u gudubno waxa ku qoran which type of bond are formed between carbon and hydrogen atoms in organic carbon iyo hydrogen ma reaction sameeyaan oo ay door ay sameeyaan nooca dabarka isku qabsanayaan maxaa la yiraahdaa covalent mise ionic mise metallic mise hydrogen xarfka jawaabta saxda ah marka waxaan qoraynaa su'aasha xarfka a ee ku qoran tahay covalent bond hydrogen iyo carbon doorka isku hayaan waxa la yiraahdaa covalent bond oo ah carbon kan ma awoodo inuu electron bixiyo oo isiyo hydrogenta hydrogen ma awoodo inuu electron bixiso oo ay bixiso carbon inay reactions meena way rabaan marka waxa u furan oo kaliya maadaama kanaanu bixin karin kanaanu bixin karin inay sameeyaan wax loo yaqaan covalent covalent haran soo shaqayn magnetic wuxuu ahaa in la sameeyo sharing electrons inay electron la wadaago oo carbon waxa uu hayo iyo waxa hydrogen hayso inay sameeyaan inay wadaagaan saaso kiday ma ay ku sameeyaan reaction marka carbon iyo hydrogen nooc dabar isku haya ayaana la weydiiyay waxaana sax ah xarfka la yiraahdo covalent bond ay ku qoran tahay A ayaa sax su'aasha sidaad ee watan ziyada su'aasha sagaalad hadeen u gudubno waxa ku qoran the oxidation number for manganese oo loo qoro Mn in potassium permanganate is waxaana la siiyay marka potassium permanganate waxaan toobaa ka dhignaa 4 ahayd sax kana soo saarnaa waxa loo qadanay x kan wuxuu ahaa plus 1 kan wuxuu ahaa minus 2 1 times 1 waa 1 plus 1 times x waa x and plus 4 times minus 2 equal to 0 1 plus x minus ki plus minus ka adag 4 la ku dhufu waa 8 equal to 0 x equal kan wareej plus uu qadanay kan soo wareej minus uu qadanay x equal kuwan kala goy plus 7 jawaabta saxda ah waxaan ku xalanaa +7 oo ay ku qoran tahay xarfka la yiraahdo C marka su'aasha sagaaladna waxa saxna waxa doonaysa xarfka la yiraahdo maxay C ay ku qoran tahay +7 manganese ku xaq ku fadhiiso +7 su'aasha tobanaad hadeen u gudubno a reaction involving acid and base is called reaction ka soo dhaxaya acid iyo base u dhaxaya waxa la yiraahdaa neutralization reaction and acid markii lagu daro base waxa soo bixi jira sida caadiga salt and water PaO processka waxaan ku falgelin in ku soo saarayaan salt and water ayaa waxa la yiraahdaa neutralization oo waxa ka soo baxay wax neutral ah neutral macnaheedu waa maxay neither acid nor base waxaan acid ahayn base ahayn ayaa ka soo baxay marka hadaan isla xarfka yiraahdo neutralization oo ay ku qoran tahay xarfka C su'aasha tobanaad waxa doornaysa xarfka yiraahdo C oo ku qoran neutralization reaction Soomaaliyeer waxa idin sheegaa sexsegnima la iska dhaafo some teach waa ilmi la soo duubay hadda idin sheegi waa lagu soo shubay